السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. halkani waa Elliott Wave Analysis. magacaygu waa Cabdalla Gool. taariikhdu waa 5 bisha Maarch 2021. fiidiyowgan waxaan ku eegi doonaa insha Allah lacagta pound dollar. waxaan taaganahay hadda waa 1 hour chart lacagta GBPUSD. طبعا sida aragno lacagtan waxay ku socotaa bearish cycle kan soo bilowday 24 February 2021 from this high to low gan labadii maag suuqu wuxuu soo waday shan dhaqaaq oo impulse ah kadibna suuqu wuxuu nasiinadaas oo ayadana structure zigzag ah sida darteed wixii waqtigaas ka dambeeyay suuqa wuxuu soo geliyay new low gan oo labadii maag taas oo confirmation noo siinaysa in suuqa soo gaaro doono insha Allah sida muuqata suuqa dabcan hadda uu soo baatay qaabku soo baatana waa tree structure markii la eego waxa uu noqon karaa flat structure-ka ardada Elliott Wave ku bilaawdo aan la dareemi karaan structure can be flat running or expanding balse insha Allah anaga u marajeynayno oo waxaan ka rajaynaynaa suuqan inuu pullback ama nasiinayar inuu sii daro more extension ayaan ka sii rajaynaynaa oo dhinaca downside-ka taasoo noo muujinaysa daciifnimo dhinaca xagga lacagta GBPUSD oo dollarka strength leeyahay dabcan article ayaan ka soo qornay dhinaca website-ka dad imaadid chartkan waa 1 hour chart kowdii March structure-ka markuu dhismayay bilowda isagoo shantii dhaqaaq dhameeyay oo nasiinadii UFB-ga oo dhismaysa this one waa 4 March ayadoo dhismatay waqtii ama nasiinadii B this one waa maanta oo looga soo qaaday dabcan lacagahan Forex-ka iyo Commodities-ka dhammaan waxay u baahan tahay digriyada kala duwan ama temperamidooda kala duwan waxaad iska diiwaan geli kartaa ama aad kala socon kartaa website-keena oo dada premium-ka ama pro-ga aad iska diiwaan geli kartaa si aad ula socotid dhaqaaq kasta ay sameynayaan lacagahan temperamidooda kala duwan si aad uga faa'iidaysatid jihada suuqa waqtigaas oo u socdo هذا النوع عصب تحويل وصلت كان قيمته نسخة ديوان جلد أفتح registration كان بريميوم كان البروغرام هاكو جيران العقب فرق بدن أو أكيلي كتير أنا كتاب وفوق سمينايو فرصة بهان عدد بتاعي سكتي سلوا كل الجهاز سوق التلي ما بحنا فليه إمباكتي فيديو فليه والعقاس عن نترا وشيء وحيليه ويجندي تكنيكال فيديو live training from of suuqa lagu qaata waxyaabahaas dhan aad ka soo kartaa haddaad aqoonin waveska iyo waxyaabahaas dhanna education ayaa marka hore soo baran kartaa oo haddaba koorsa ayaa waxay socotaa diiwaangelinteeda oo 8 bisha ayay noo bilaaban doontaa koorsadan insha Allah wixii intaas faahfaahin dheer ah website-ka iyo goobaheena email-iska ayaad inoogu soo celin kartaa insha Allah بعد حصصتان GBPUSD أيضا بقول شغل ساعة أيام شيء صباً في ديسمبر GBPUSD نمر بقول شيء نقطة GBPUSD مركب أصلاً السوق وكسر أيوه لبعدين كون ديسمبر حنقول جنينا بولش still لكن بولش كيسة أو فرصة هلا يبارك نايو وعلو كرسونا كرا سوق هاي قاسي مركوب هذا تاجينها طبعاً inta u dhaxeeyo ani bulbaa uu soo sameeyay kana suuqa oo sanadkii 2020 markuu dhamaanayay ayadana article dheer ayaan ku qornay jihada boolishka xitaa video ayaan ka soo duubnay videogaas dib loo kartaa qaabkii aan la isgareynay iyo suuqa meesha u socday dabcan haddaan dib u laabano 7 December suuqa waxa uu marayay suuqa meelaha ay marayay
waqtigan fiidiyowgaas duwanay ana aragtida ka saarayna waqtigaas kadib suuqa waxa uu soo dhaqaaqay sida u jeedid ku dhawaad 7 boqol طبعا fiidiyowgaas aad kartaa habkan una ziranay jihada suuqa iyo sida uu wado طبعا fiidiyowga alaaba anaga waxa aan soo dhigno ma ahan maxaa la yiraahdaa konton bib iyo 100 bib oo jihada suuqa intii aadaysa lagu dhahayo ama karno kan boodaya raac ee direction ka ayaa waxa u bixinaa si direct ah sidoo kale waxaan sheegnaa maxaa la yiraahdaa jihada waqtigaas high probability baxaan lagu faa'iideysan karo inta sidaan ugu gudbo dabcan wixii faahfaahin fiidiyowgaas way dib ugu daawan kartaa waxaa jiraan alaabo fiidiyowyo noocaas oo aan bixino oo lacagta aan ku sheegno jihadeeda طبعا dad ardayda kamid tahay markasta maxaa la yiraahdaa dareemaysaa oo sida ugu saxneed ugu faa'iideysanaysaa haddaadan ogeyn laakiin waxa aan sheegayno dib ayay kugu noqonaysaa inaad ka faa'iideysato perfect طبعا هذا وصل لتمت GBPUSD درجة كده هو bearish إذا جبنا minimum حنكرجينا إن شاء الله سوقا أما weakness العكتة بام نسمع بطور إلا سوق هو جارا 1.36 استقرار حنكرجينا ويران 3 وير action هنا نكهنا سوقا أو كوب أنت قصة كيسة إن شاء الله قصة bearish وقت بعد كرتا أسكوب باي كريم كليا انت تبقى سلامة جارة عند العالم ممكن أن تشوف الجوية فيديو غنير أو وترجعي لعكتا GBPUSD وهي مبلغنا فيديو وحاجة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته